waxaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ka dhacay kulan weyn ay isugu yimaadeen waxa garadka salaadiinta iyo odayaasha beesha ee ka mid ah beelaha deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Kulanka ayaa ahaa mid socday muddo, waxaana inta badani ahaa mid taageero weyn loogu muujinayay ugaaska guud ee beesha iyo sidoo kale xildhibaanka beesha. Odayaasha meesha ka hadlay ayaa sidoo kale dhaliil kulul u jeediyay shaqsiyaadda carqaladeyn weyn ku wada howlaha iyo habsami u socodka beesha. Waxaan isgalnayna haddaba baadida dabsho afuufo dhibseelad ee qofka haddii Ilaahay doorado oo subxaanahu wa tacaala doorado la biniaadamka bedeli karo, haddii istaqri falo Ilaahay la xisaabtama, haddii si Ilaahay matalagala oo baadigaad uusan fuliyoona Ilaahay ku sawaabiya. Marka hadda maba aragnay oo nin sheegayeen in dad odayaal ay walaalnimaan ay waalidkaan ama weelkaan ah oo dhib oo marnay sagaal ka dhaxdiis walaashana oo ninku warame wiil marnay dhib meel kale diiraw. Marka hadda li tusi lahaa odayaal kumid ah in oo ugaasi guud oo wal usan arna oo meel ka sheegay oo baad ay qof kale marnay oo injeesay ee dulmada xaaran wa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala inni haramtu ala nafsi dhulma وجعلت بينكم محرما يا عبادي إلهي نفسي اسكو حرام ظلم ان إلهي انه حرام اني ظلم سو بينا اخوتي في الله لكم متعلم كامل ان باحنا والله متس اني اسكو كويس اني سو بيو والله مت اوكشل دراس اني اني كرو باش رير الى دلك ان دب دروغان ما ان شيغان نه ان بيلوم ارغنا او بيلي او سومالن كو ورعسن يات او خوله ددين دعان oo dhigdeeday lan dhig muslim ah dhigay indeediyana in iyo lidil ma dadna dilaan qol lidiloon hantida leen dilaan ma hantida leen dilaan oo waraacta marka dadku dib u diroogan oo warbaahinta fiirsadaayaan amad basinku oo sidaan hadii uu noo ulmaawidinku uu anaa qofka qaranka ka jiro oo badagada dawladda ah oo beelo masalaaw wal afjaha ku baha qofka malaaga guud ah wal afjaha ku baha hadii dadku iyo dalku walan qofada salaatana banaanka dadka jira oo mutacallamka oo beesh reer ay la ah in odayaal oo afar qof ah wala si sheegan in isan ku xumaan qofka hadii oo gala soo bi bani aadin way kala dhakor laakiin la ka saxawa door ah la wala ku kala doomo kor kaamil ma ma in sheegan dhalinyaro ti dalku roogda ti dibada roogda in is walaaladaan oo badigaad hal far nagadaan ee ulmaawdiinka bay ba ilaahi subxaanahu wa ta'aala ulmada ma han direheen النهي عن المنكر الامر بالمعروف النهي عن المنكر اني معروف فران وظلم غير ريب انا منكر كن لي ريب مو سمد مسان حد لا دلير اي تول كو لان قوي لا ات حد قف في سيت جير هاي ادك دي سد لا هايت مسؤول كين هاي هوبا اي تي سي ولكن غدا سد لا كو انت الله سبحانه وتعالى ما راه يا ايها الذين امنوا توبوا الى الله توبه نصوحه ere toob yaa gale la koy yale baahin may ba sheegana ha oo odayaalka oo walaalnimaana ah oo geedaga shalay oo badigeed ilaahay inay raalna nagade oo nin talaalamay masaartan haystaan oo gooyaan fadaayaan inay ku waan tawaan dhalinyaroodii oo olsho olko ah nabadiyo nabado ah in iska diraan oo qabiilku weelan oo fadaayaan inay ku waan tawaan taas haddii badigeed afka ulmaawdiinka beesh reer eel aan oo mustaf ee ku warame dadka dibadda jiraan hadii isma oo beesh reel la walan qofadaasa aqoonta lan ka hadii mas'uulka ay ilaahay u sheenaba oo mutis oo noo mas'uulka ay mahalka bil mas'uul ma ah halkan iyo ay war ka sanay toobay oo ka shaqeeyaan dadka walaalyo qaan ee in macdeerna anna oo sidoo oo fooda far oo fooyin in ya buuday taana guu ee hafati guu ya isduuga raba bal deerti waya dal yeewi hin rabay hadii aan been sheegaw dul macnu su beewna anii rabagayo waayo hooli ilaahay ka siya hadii ilaahay ka siya hooga kiga wal ka haas la ka masuul hadii la ara madi masuul na garaw ila raayki soo dadii oo ma soo fasma erab ko ilaahay wala ka qade koona ka qade ko ilaahay ka qade koona ka qade may hadii la kulnay goob iyo ka ana oo na bureeli ma ka akumane ta ka akumane ee maadar kan kudi tar hoogi kan ari kay wa usmaan yusuf la are anta ka akumane ulati dadii bureeli ma ka saaya anta may ko ayda ayin dalate abo tili ah alaa ther he jo ah alaa de souli ah afarta asa hadiyadan guboya may falane ologo arawi walu si hoti haani hanan kadala men umutu tulmi as wiras arabad shal goyate eni ba agwe tuno aflan adiye may roga akhari linje datta no no kasan ku dugne he kan haye ge wayni ani la ko amur murgo takle ma tatkar ho sagale
anma ilaha dowi ma badiya umu tun walaanyoga ne wana soddi an soddi awne weel kanu qaba un weel sho qabna kan hada ani dare ahmad tii oo lan gaasinga laare ais ali ibtidu wa ila ruu heratno weedu haa soddi ana ay ar humaade ara dike ay man la karma ay dad ku mayni qoba dana fartum qofod ko feedo dun ku sun ku jirte wa ko babari min gudab salaam aleekum lilay dumla linkale tun muga sati wa nu no afa wa nyoga no atin hasin do wayana wa alwari sin falasan garba sin kasiyan lakin dulma garba sin kasiyan ana shaksi ha tay me khalare tatki un jugan yo hadi hun khatang hasati hadi nuro en kan e mugo ki arle ni yalgi wallo bedeli me kas me khale ko koy ka unu goron wa yo hada ni ziyad so kun so je habela uti wa yo so kun so je ila hadi ni kuroga dibka san hay mahana marna wala hada farso qofot birtku hagiliyen wa ebedkan ana marine afar goob shigaas ku bedeli biletkan hor mahana marno kooba ani kimade yoni bedon ka hay tadaba sinne bedon ka hay mahana marna afar ta qofot oo hoyaa ku maadi oo dulmuga biletka hagiliyen qabili han hagiliyen ma ku cusadaane hadii islaamna ma jirto oo min ma jirto hasan do wayne wadan dare ku qoteen musaafir atay wadan kino kanagada duada wal giliidin diintana wal giliidin dugdana wal giliidin qabiilayn ya boorte on ma wal qabiilari mu gorono anta maga halinka uli diirshe hayni mu gorono haddi isin wala nimadan fadaasan wala nimadan fadaasan wala iyo haada no rojiya oo tirtin le waysiyane niman taas oo fududinta afartaas qofood oo yaani bilidkan dudnu ku wadaan inaan noo qobodo in gacbareen noo qobodo niman taas oo dudnu yoo haya bilidkan gubo haya dalinyarada shartabiyeen duugna wal dhameen daadana wal dhameen anagoo umbadiyaan aji ku soo isaab noo rooli yare sagaalun siyeetin sadaa sanij maalteen la dhalay ka jira shirin eela way bas in sheegay walaalnimo anti onetoo bulmugeeda oo dadka dhalinyarada ay walaalka iyo waalidiintii iyo haweenjo iskoorsheena fadaw iyo lamadun beer magaalada ay ka dhex jiraan way baahagna dadkii inta uu farqo isku hubano uu usuru noqon dhalinyarada beeshireed ay nuunaan dadka dad onetoo oo safar dheer hangalay anti beeshun reer ay li jirtaan iyo kalsoonidii dhonb burburay fadhayo uu ma baahaniini eeyla malaag warsamo Hussein oo malaag guud ay li warsami laare malaag iyo buur ee boqol ki degan malaag iyo warsamo way onon kaasi sagirki aanu tahtal dhalin kaasi ugu dad onay to oo hata meel oo ay unu weerne lang dhalin yar inuu weerin suleegu aan iska deeridaayo social media iyo nay baro bulshada dhikow waxyaabo onay to onan baahnaa in le oo walaal la arqaladeeyo dhibaato la jeesido beeshireed ee li belwin way beel lama lan kan dheeli korto ma eh mana duqaa duqaa mana baahaniini way balana dadkii warku isugu yahay suubi war hoosin nibad fadaasan walaalnyo waani atin masin dulmiyan nin dulmiidan beelan id iyada dhiban ku wadan beelan malaaq yaa yaa dhibaato markas loo seedasan un manin ka sheekay asan war kasta ku sameey dad qoon ay tahay inay geeyeen deegno ay to armooje ka dhaha jiro aan ono bar la ogol ilaahayow intii su naftiska dhiyaasnin haay ki hil dhibaanin in intii haada ki onayto oo wasnigan intii su nin haa ono bar ogol ba beesh reer ee liba ogol ee la afar lang ma eh afar lang ee lim eh afar lang ee lisku koyteen ee lul ma kagaado korto way basin lana waan to walaalyaal aranti yeede markala an ka nagsateen ka fiirsada degdan madaxweynaha oo meel arays oo eelu beesh reer eelu oo warsama madaxweynaha beeshir eelu dadkii magaagan iyo le sharafkan iyo qiimadan iyo qaydan aad geega banaanka saaray afarta lan hadda xaafad bardaalo waramad shiilka kubada oo daraad duur ay ku kooyeen waxyaalaha barsho oo iyo helaba cal injey sidaayeen he ka dhaafay he dulmuga badan he dhaafay may ka codsadaane oo haddana ka codsadaane dhalinyarada oo iyo la hadlay baheno wal iyo kasaan la hayna hadalna kasaane doon iyo kasaan qurunka iyo waxyaalaha iyo barashada xafadaan iyo oo magac reer eele sameecad iyo mustaqbal sho ay teesho iyo kadeela hidaafay awankay dadalana maayo baahan dadku odayaalka
doctor dhaliili kaan ku socota dartii magaaganka hadalahay may ku hadalahayne dhalinyaradan halkoolay odayaalkan halinkoolay eelimadu hal eelimadu qabiil shishal baa hor ma aragnoon ayay tii eelile dheeg jiray qabiil shishal saarootay isbuun dhatiis aragoo odayaalku ku aan sheegahay may baahanna walaanyagan odayaalkan dhalinyaradan xumaatalin ka abuurna halkii berimoon ka aragnay leey ka dhamaado dan lana ay bas ay leen ka sheegi jiray malaagana warsamo u seero ilay haada jirlay dheegi jirnay shalay meeli dadkii jeel la roogan ilay hadra teegin dad kale hadda abuurmay oo ma jiray ona dhalinyaradii iyo onay ma la reeso huma waanki huma atadti oo ka dhaha abuuro iyo aragahan min dalhiina mana fadaan halkaan ko leey haana fadaan sidii berima talaalmay ilay hadra ka dhamaado fadaan hoob ilaahay waqti jeeyo sa dhamaay ko leey Abdullahi Maxamuuse Abdullahi Faani Television ka caalamiga ah Hunkeybal TV Baydhabo.